maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno daawadayaasha qiimaha badan marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska ka jiro qodob koowaad markii aan fiirino kooxda Borussia Dortmund waxay qaadaysaa tilaabo ku ceshanaysa wiilkeeda 20 jirka Jadon Sancho sida la ogaado Borussia Dortmund waxay diyaar u tahay Jadon Sancho mushaarkiisa sare inay u qaado haatan wuxuu ka qaataa garoonka Signal Iduna Park 6 milyan oo euro contractigiisa ama sanadlihiisa waxaa laga dhigi doonaa inuu ku shaqeyn doono hadda kadib 10 milyan oo euro si ay kooxda Manchester United kaga ceshtaan warbixintan waxaa soo daabacday wargeyska caankeeda Billy Jadon Sancho kaliya waxaa ka mushaar badnaan doona haddii uu aqbalo sanadkii 10 milyan oo euro Borussia Dortmund oo ka qaato kaliya kabtanka kooxda Dortmund ninka lagu magacaabo Mark Roos oo sanad kasta ka qaata kooxda Borussia Dortmund 12 milyan oo euro wiilkan Ingiriiska tayada wanaagsan xil ciyaareed qurux badan ayuu ku jiraa sababtoo ah 35 kulan oo Dortmund u ciyaar wuxuu dhaliyay 17 gool 19 gool caawanad ay ka geysay dhammaan tartamada kala duwan sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Arsenal waxay diyaar u tahay dhigeeda Atletico Madrid inay ku wareejiso ciyaaraanka lagu magacaabo Alexander Lacazette si ay kaga helaan Thomas Partey waxayna u badan tahay labadan kooxood inay heshiiskan hirgelin doonaan maadaama Arsenal u baahan tahay Partey kooxda Atletico Madrid ay u baahan tahay Alexander Lacazette si dhibaatada dhanka weerarka ay kaga baxaan sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah Arturo Vidal oo 32 jir wuxuu diyaar u yahay ku biirista kooxda kubadda cagta Newcastle United waa haddii kooxdan tababaro looga dhigay Max Allegri sidoo kalena ay iibsadaan dadka reer Sacuudi Carabi bilyaneerada ah gaar ahaan dhaxal sugaha Sacuudi Carabi ninka lagu magacaabo Mohammed bin Salman oo lagu wada kooxda Newcastle United inuu iibsado sida Mundo Deportivo ay soo daabacday dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid daafaca dhexe lagu magacaabo Pablo Mari 26 jirkan Isbaanishka amaada kula jooga Arsenal wuxuu diyaar u yahay heshiiskiisa amaada in joogto laga dhigo kooxdiisa Filmangan wuxuu ka dalbaday shuruudaha inay yareeyaan sida Sky Sports ay soo daabacday sidoo kale sheekooyinka BBC soo daabacaysa waxaa kamid ah Kane Mbappe 22 jir waxaa la sheegay Real Madrid Liverpool rajo wanaagsan ka qaban xagaagan gacanta inay ku dhigi karaan markii loo fiiriyo ciyaaraankan qiimihiisa hoos u dhici doona 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro taasi oo sababtay dhibaatada coronavirus-ka sidaa darteed shabakada AS waxay leedahay markuu coronavirus-ka dunida ka soo idlaado Kane Mbappe qiimihiisa hoos ayuu u dhici doonaa sidaa darteed Liverpool Real Madrid waxay heli doonaan Janis ay kaga qaadan karaan kooxda Paris Saint-Germain weeraryahankan tayada wanaagsan ee Faransiiska dhinaca kale kooxaha Arsenal Everton waxay ku dagaalamayaan saxiix ciyaaryahanka weerarka kaga dheelay kooxda Celtic ee lagu magacaabo Odonso Eduardo waa 22 jir Faransiis sida ay soo daabacay shabakada caanka Latin Sporti sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Reims waxay xaqiijisay Arsenal inay dabcan fariin ka heleen fariintaasna Gunners waxay ku doonayaan daafaca dhexe Faransiiska lagu magacaabo Axel Disasi oo 22 jir sida goal.com ee soo daabacday sidoo kale kooxda Liverpool waxay sheegeen dhigooda Inter Milan inay weydiisteen qaabkii looga iibin lahaa ninka lagu magacaabo Marcelo Brozovic ee shabakada Mirror ee soo daabacday sidoo kale kooxda Liverpool waxay beenisay wararka sheegay inay si toos ah u xiriireen weeraryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Timo Werner kooxda uu ka tirsan yahay RB Leipzig inkastoo Liverpool weli ay doonayso xidigan haddana dab rasmi aysan ka gudbin sida ay soo daabacday shabakada caanka ee lagu magacaabo General Anziger ee gudaha Jarmal ka soo baxdo sidoo kale isla wararka Liverpool waxaa qayb ka ah kooxdan hoos inay u dhigaan qiimaha ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Sheridan Shaqiri ayagoo haatan dhaafsan doona qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo pound marka horena waxay ku doonayaan 30 milyan oo pound sida shabakada Football Insider ee soo daabacday sidoo kale sheekooyinka Liverpool waxaa qayb ka ah goolaha Alisson Becker ayaa 100% xaqiijiyay inuu ka soo kabtay dhaawacii uu qabay diyaarna u yahay kooxdiisa Liverpool inuu ciyaar mar alla markii xaaladda caadi ku soo laabato dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxay fadhin u direen qaar kamid ah kooxaha Premier League ay ku dhiirigelinayaan inay iibsadaan Philippe Coutinho 27 jir ah waliba qiimihiisa hoos ay u dhigi doona xagaaga nagu soo folle sida shabakada goal.com ee soo daabacday sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah haddii aan sii fiirin ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane wuxuu dhiirigelinaya aragti kastoo xagaagan kooxda Manchester United ku aadi karo Kane wuxuu diyaar u yahay ka ciyaarista garoonka Old Trafford sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu kooxdiisa culays ku saari doona hoos inay u dhigaan qiimaha 200 milyan oo pound ay ku doonayaan sida shabakada Daily Mail ee soo daabacday dhinaca kale ciyaartoyda Chelsea waxay aqbaleen 10% mushaharaadka inay dhimaan waliba waxaa la sheegay ciyaartoydan waxay aqbaleen 4 bilood inay dhimaan 10% mushaharaad kooxda ay ka qaadanayaan si kooxda Stamford Bridge ku ciyaarta lacag fiican ugu badbaadaan maadaama dhibaato xoogan dhaqaale ahaan soo wajahayso sidoo kalena kubadda cagta dhawaanaan aan la ciyaarin sida darteed Chelsea waxay ku guuleysteen ololahooda ama qorshahooda ku aadan dabcan ciyaartoyda 10% mushaharaadka inay dhimaan dhinaca kale shabakada Express waxay qoraysaa tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu maamulka Blues culays ku saaray weeraryahan tee wanaagsan kooxda lagu soo kordhiyo Lampard wuxuu leeyahay haddii kooxda la keeno waa gool dhaliya dhameystiran way adkaan doontaa xagaaga dambe ama xil ciyaareedka dambe qayb inaan ka noqon loolanka Premier League sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah haddii aan sii fiirino kooxda kubadda cagta Man City waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre-Emerick Aubameyang
gacanta inay ku dhigi karto maadaama Gunners-ka suuqa ay soo dhigayaan. City waxay haatan qayb ka noqonayaan kooxaha doonaya Aubameyang ayadoo hore ciyaaryahankan xiise ugu qabeen naadiyada ay ka mid yihiin Real Madrid, Barcelona, Manchester United iyo Liverpool. markaana waxaa la sheegay City ayaa qayb ka noqonaysa kooxaha doonayaan Aubameyang qiimo jaban inay ku helaan maadaama xagaaga nagu soo foolay ciyaaryahankan Arsenal iska fasaxayso kadib markii uu diiday contract cusub inuu saxiixo. heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2021. daawadayaasha qiimaha badan bal markaana tagna gudaha Talyaaniga waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee gudaha Talyaaniga ka jira. tababaraha xulka Italy Roberto Mancini ayaa wareysi gaar wuxuu siiyay shabakada caanka Corriere dello Sportivo. arrimo badan ayuu Mancini ka hadlay. marka koowaad wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay inaan ka guuleysano coronavirus-ka oo nolosha Talyaaniga si tartiib caadi ugu soo laabanayso. sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay dhawaan kubadda cagta in la anba qaadi doono laakiin wuxuu ka digay taageerayaasha in la ogolaado gudaha garoonka inay imaadaan. wuxuu leeyahay Mancini xaaladdu waxay caadi ku soo laaban kartaa sanadka cusub. wixii intaas ka horeysa wuxuu leeyahay kubadda cagta hala ciyaaro laakiin taageerayaal garoonka aysan imaan. sidoo kale Mancini wuxuu leeyahay dadka reer Talyan waa farxad gelin karnaa isku wadataha loolankiisana uu bilaaban karaa asigoo aaminsan Juventus iyo Lazio horyaalka inay ku tartami doonaan. sidoo kalena kooxda Inter Milan halisteeda ay wadato. dhinaca kale Gonzalo Higuain waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuusan ku soo laabanin kooxda kubadda cagta Juventus. ciyaaryahankan wuxuu cabsi ka qaba haddii gudaha Talyaaniga ku soo laabtay gaar ahaan magaalada Torino coronavirus inuu ku dhaco. sidoo kale hooyadiisna dhawaan aad u xanuunsatay waxaa ku dhacay kansarka. arrimahaas oo iskaashada awgeed Gonzalo Higuain wuxuu diyaar u yahay contractigiisa Juventus inuu kansalo gudaha Argentina iska sii joogo kooxda River Plate uu ku biiro. dhinaca kale sheekooyin kale Corriere dello Sportivo soo daabacaysa waxaa kamid dabcan Talyaaniga kiisaska hoosena u dhacay coronavirus-ka lagu guuleysanayay dhawaana kubadda cagta waxay leeyihiin waan bilaabi doonaa. dhinaca kale haddii aan fiirno Tutti Sportiva sheekooyinka ay qoreen waxaa ciwaanada qaadanaya Gonzalo Higuain muran xoogan dhaliyay. ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuusan soo laaban doonin. wuxuu ogyahay xitaa haddii uu soo laabto Juventus contract cusub inaysan siin doonin. marka wuxuu leeyahay Janis waxaan haystaa Juventus anigana aan ku diidi karo. wuxuu leeyahay gabi ahaanba contractiga 12 bilood ka harsan gabi ahaanba hala burburiyo waxaan diyaar u ahay dhankaas Argentina iska sii joogo. sidoo kale kooxda Juventus waxaa la sheegay ayagana Higuain ka tashan doona markaan waxay diyaar u yihiin gacanta inay ku soo dhigaan Adrius Milik weeraryahan kooxda kubadda cagta Napoli u ciyaaro. dhinaca kale Tutti Sportiva waxay qoreen kooxda Inter Milan qorshe ay ku doonayso gacanta inay ugu soo dhigaan Musa Kane iyo Dries Mertens. weliba Inter Milan waxay diyaar u tahay Matthias Vecino ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Everton inay ku wareejiyaan si ay Musa Kane kaga helaan. dhinaca kalena Dries Mertens waxay kaga soo qaadan doonaan qiimo jaban kooxda kubadda cagta ee Napoli. sidoo kale sheekooyinka Tutti Sportiva soo qoraysa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Milan waxay gacanta ku dhigi rabaan ciyaaryahanka Salzburg oo ciyaar lagu magacaabo Szoboszlai. wuxuu kamid yahay ciyaartoyda qadka dhexe kuwa Yurub ugu wanaagsan. waxaa la sheegay agaasimaha cusub ee kooxda Milan imaan doona Ralf Rangnick inuu shaqadan soo dhameeyay. sidaa darteed Milan waxay gacanta ku dhigi doonaan Szoboszlai oo kamid ah ciyaartoyda qadka dhexe kuwa Yurub ugu wanaagsan una ciyaara kooxda Salzburg sida ogaa Tutti Sportivo. dhinaca kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah haddii la anba qaaday ciyaarista Serie A Talyaaniga waxaa leeyahay waxay u badan tahay gobolada waqooyi kubadda inaan ugu ciyaari doonin ee gobolada koonfurta lagu ciyaari doono maadaama gobolada waqooyi weli coronavirus-ka dhibaato uu ku hayo balse kooxaha waqooyi ka dhisan midaas ma aqbali doonaan. dhinaca kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta Brescia ninka lagu magacaabo Celino ama Celino oo dhawaan coronavirus ku dhacay wuxuu sheegay asigii gabadhiisa inay kasoo kabteen caabuqa halista badan haatan uu diyaar u yahay shaqadiisa inuu anba qaado. dhinaca kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain dhigooda AC Milan waxay weydiisteen qaabkii looga iibin lahaa ninka lagu magacaabo Ismail bin Nasser waxayna Paris Saint-Germain diyaar u yihiin ciyaaryahankan Algerian-ka inay ku qaataan 30 milyan oo euro. sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Romelu Lukaku wuxuu ammaan ballaaran kala dul dhacay macalinkiisa Antonio Conte. wuxuu ku tilmaamay macalin jecel ciyaartoydiisa guul inay gaaraan. sidoo kalena wuxuu dhawaa macalinka ugu saameynta badnaa abad aan ka hoos shaqeeyay. daawadayaasha qiimaha badan bal markaana tagna gudaha Spain waxaan fiirin doonaa maanta oo xada ciwaanada jaraa'idada Spain ay sameynayaan. shabakada Marca markii aan soo qaadano waxay wareysi gaar la yeeshaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Redondo legendigii weynaa Argentineska qadka dhexe kaga ciyaari jiray kooxda Real Madrid. waxay si gaar u xasuusiyeen 20 sano inay kasoo wareegatay dabcan kubaddii quruxda badnaa ciribta uu ku wareejiyay uu ku baasay kooxda kubadda cagta Manchester United. ciyaartii caanka ee Mafamuskeeda garoonka Old Trafford ka dhacday ee kooxda Real Madrid 3-2 guusha ku qaateen 20 sano ka hor. waxayna majalada Marca le Redondo wuxuu sameeyay taariikh weyn oo marnaba la iloobi doonin. sidoo kale majalada AS oo soo qaateen coverka ama sawirka dhigan Redondo ciribtii quruxda badneed uu ku wareejinay ciyaaryahankii Henenberg ku dhaafay kadibna kubadda si qurux badan u soo dhigay. Redondo dhahay waqtiga saanan u socdo ma maleynay sababtoo 20 sano inay kasoo wareegto uma haysan marnaba ciyaartii caanka ahayd laakiin cilaaqaadka kooxda Real Madrid la dhaxay mar walba waa mid qadiimi ah oo qalbiga ku weyn. sidoo kale Redondo wuxuu ammaan ballaaran u soo jeeday Zinedine Zidane oo uu ku tilmaamay macallin weyn oo Madrid guulo gaarsiiyay sidoo kale guulo dheeraad gaarsiin karo. Redondo wuxuu leeyahay Ramos waa inuu kooxda Real Madrid ku fariista ama ciyaaraha ku soo gabagabaya. wuxuu leeyahay hogaamiye asagoo kala waa qalad inuu kooxda ka tago. dhinaca kale markii aan fiirno sheekooyin kale majalada Marca soo qaateen waxaa kamid ah
in finaalaha Copa del Rey dabcan waqtigan oo kale ama toddobaadkan oo kale la ciyaari lahay taageerayaasha kooxaha Atletico Bilbao iyo Real Sociedad way ka xun yihiin baaqashada dabcan uu baaqday Copa del Rey finalkiisa ama duruufta imaaday laakiin taageerayaasha labadan kooxood waxay qabaan kalsooni ku aadan in xaaladda markay caadi ku soo laabato la ciyaari doono kama dambaysta koobkan ay daawan doonaan finaalkan taariikhiga maadaama marnabo qofna uusan filan in Bilbao iyo Sociedad final Copa del Rey isku imaan doonaan dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la sheegay madaxweynaheeda hore ninka lagu magacaabo Joan Laporta inuu soo laaban doono wuxuu diyaar u yahay Laporta xagaaga nagu soo fal inuu u tartamo hogaaminta kooxda Barcelona sidoo kalena kursi uu ka tuuro ninka aan kalsoonida badan haysan ee lagu magacaabo Jose Maria Bartomeu dhinaca kale madaxweynihii hore ee kooxda Barcelona Sandro Rosell asagana hadda ka hor xabsi gala fadeexadii dabcan arrimaha canshuuraadkii kiiskii Neymar wuxuu sheegay dabcan Bartomeu dartiisa inuu xabsi u galantana uu diyaar u yahay Bartomeu inuu kasoo horjeesto wuxuuna garab siin doonaa Joan Laporta haddii aan fiirino sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid shabakad sport waxay wareysi gaar leelatay Luis Suarez wuxuu leeyahay boqolkiiba boqol waa soo kabtay waxaan diyaar u ahay liiga Spain markii la amba qaado kooxda in aan caawiyo ciyaaryahankan bishii Janaayo ee qalin dhanka jilibka looga sameeyay haatan wuu soo kabtay asigoo 28 kulan kooxdiisii ka maqnaay laakiin wuxuu diyaar u yahay 12 kulan ee kooxdiisa xilciyaareedkan u harsan inuu ka soo muuqdo dhinaca kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda Borussia Dortmund waxay kalsooni ku qabtaa inay dhigeeda Real Madrid heshiis la gaari karto oo dabcan Ashraf Hakimi hal season kale ama hal xilli ciyaareed kale 2020-2021 ama ay ku sii heesan doonaan sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Ajax waxay shaaca ka qaaday qiimaha ay ku doonayso goolaha lagu magacaabo Andre Onana waxaa loo sheegay Barcelona haddii ay bixiyaan 40 milyan oo euro in goolayahan Cameroneska lagu wareejin doono sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku fikiraysaa qaabkii u soo celinaya ciyaaraanka lagu magacaabo Thiago Alcantara markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado sidoo kale wararka Barcelona waxaa qayb ka ah kooxda inay doonayso gacanta inay ku soo dhigaan daafac garabka bidix Argentineska u ciyaar naadiga Ajax ninka lagu magacaabo Nicolas Tagliafico si uu bedel ugu noqdo Joan Firpo kaasi oo dabcan kaalintiisa ka soo bixi waayay daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Santi Cazorla mustaqbalkiisa ciyaareed halka uu noqon doono lama ogo contract uu kula jiro kooxda Villarreal wuxuu ku egyahay 30 June ciyaaryahankana tan iyo markii uu dhaawac ka soo kabtay oo dabcan kooxda kubadda cagta Villarreal uu ku soo laabtay sanadii 2018 bandhig heer sare ayuu sameynayay laakiin haatan waxaa la sheegay dhaqaale xumada dunida ka jirta awgeed Villarreal waxay diyaar u tahay inay ka gaabsato Santi Cazorla sidoo kalena iska fasaxaan heshiis cusubna aan la siin 35 jirka markii la gaaray 30 bisha June daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan ku soo edlinayna fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu